Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa soo dhaweeyay uguna hambalyeeyay madaxweynaha Eritrea aqbalaad uu aqbalay baaqi Itoobiya ee ahaa in la dhameeyo murankii dhanka xadka labada waddan ku saabsanaa ee muddada dheer soo jiitamayay. Arrintan ayaa ka dambeysay markii madaxweynaha Eritrea uu sheegay inuu wafdi u dirayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si loo sii wado baaqi nabadda iyo Itoobiya oo ogolaatay go'aankii guddiga qaramada midoobay uu ka gaadhay murankii xadka labada dal. Dagaal labadani dal dhex maray intii u dhexaysay sanadihii 1989 ilaa 2000 ayaa la sheegay in Itoobiya ay kaga dhinteen qiyaastii 50,000 oo qof, halka Eritreana ay kaga dhinteen qiyaastii 20,000 oo qof. Bishan horaanteedii ayaa isbahaysiga Itoobiya xukuma ee EBRDF wuxuu aqbalay go'aankii 2002 uu gaadhay guddiga qaramada midoobay ay u saartay muranka xadka labadani dal oo siiyay Eritreya dhulkii la isku haystay. Madaxweynaha Eritrea oo TV-ga dalkiisa ka hadlay oo ka jawaabay baaqi nabadda Itoobiya waxa uu yiri: Madaxweynaha dalka Eritrea waxa uu ka hadlay wixii hore u kala qabsaday labada dal. Wuxuu sii yiri marka la eego sida xaalku yahay iyo wixii ay ku sheegeen baraha bulshadu ku wada xidhiidha iyo warbaahinta, waxaan wafdi u dirayaa Addis Ababa si ay u soo fahmaan xaaladda. Sucaad Maxamed Qowdhan, Telefishinka Caalamiga ee Badcast 14 TV, magaalada Hargeysa.